waxaan joognaa xalaal ku yaala Columbus Ohio oo ay leeyihiin niman Caraba xalaalkaasoo maaragtay discrimination badan lagu sameeyay Soomaali oo maaragtay racism badan lagu sameeyay oo dad badan oo Soomaali lagu xumeeyay week ago-na gabar Soomaaliya ay gacan ugu qaadeen marar badan hore u dhacday maanta marka Ray Columbus oo dhan ayaa isku soo baxay sawjeedan Ray Columbus oo dhan ayaa isku soo baxay waxayna u soo baxeen inay magaalada maaragtay awareness gaarsiiyaan xalaalkaan inaan laga adeegan oo dadka Soomaalida lagu dhibaateeyay xalaalada Soomaalida ay leedahayna laga adeegto ama maaragtay dadka u wanaagsan Soomaalida xagga haddaan tagay qayladeeda ma la maqlay Facebook live ku jiraa maxaa dhacay markii ugu dambeysay horta maxaa Okay. Horey ma u dhici jirtay markan? Adiga laftigaaga. Dad badan oo kale lagu xumeeyay. Markale. Marka saa maqleysaan hadda uguma horeyso. Columbus. Marka Soomaalida intaas jeer haday wax ku sameeyeen maxaa banaanbaxankii ugu horeeyay waa oo lagu sameeyay shuwa haa marka maxaa kula talin lahayd dadka meeshan ka adeeganaya saa maqlaysaan dadka magaalada Columbus degan waxaa lagula talinayaa inay lacagtooda aysan u keenin xalaalada aanan ayaga u wanaagsanayn dad badan oo dee carabtana waa ku taqaanaan in badan oo ka mid a carabtoo dhan ma dhahayo inay yihiin dad discrimination iyo maaragtay sameeya xalaalka magaciisa haddaa idiin soo dhaweeyo waa ashwaakh baa la yidhaahdaa wuxuuna ku yaalaa xalaalka magaciisa waa kaasa dad badanaa soo baxay jala iyo rabaay sata jelani maxaad ku leedahay dadka meeshan ka adeegto oo soomaalida wallahi qofkii meeshan soo galo oo soomaaliya waxaa qadiim soomaalida soo horjeedaan haye laga soo horjeestaa adduunkan hadda waxa waaye waxa awood ku leedahay as a community hadda maanta intaan isugu soo baxday intaan awareness muslimiin soo maraykan ana waxaan sidaa protestiga doonaa laakiin fiir inta soo baxday intaan waxaan leedahay lacagtiina heesta dukaamada soomaaliya taageera support you on aad iyo aad baarad kili waxa ka daran marka uu cusubanaa hilib soo qaadaya roosiga wuxuu leeyahay fresh oo qaraalnaya hilibkii dadkii gadaaya sax taasaba kasi daran ba hilibka uu gadaayana fresh maaha waa fresh waaye haye soomaali hilib jecel way ka gadaanayaan haa runa umaleya haa kan waxa ka daran carabku kale oo muslimiin asagana la mid marka arintaas waxay i xasuusisay dadka xalaalada leh oo soomaalida oo businessmanka inay service fiican
ama hilib fresh ha ahaado ama maaragtay de ii jarjar hilibka hadii lagu dhaho kala xataa maxaan maqlayna nimankan service iyadooda ay macnaa hadaa ii jarjar dhahdo hilibka kale inay ku jarjarayaan yani xalaalada iyo business manka iyo women waxaan kula talinaynaa inay service fiican u sameeyaan dadka soomaalida si ayaga loogu imaado soo ma iyo wallahi hadda nimankan waygi hore saas way ahaan jireen sax hadda maalin kasto meeshaan aniga maalinna u imaada asagoo soomaali caayaan sax midka kale oo ismiin asagoo soomaali caayaan asagoo gabdhaha soomaalida weliba especially gabdhaha way caayaan nimankan waa garta carabta badanaa marka hore qofku waa taqaanaa businesska markuu ku cusub yahay serviceku wuu fiican yahay kadib suuq badanay helayaan waxaa bilaabayaan aad ay u kubeen nimankan marka hadda waxaa lagu dhahaa meeshaan waa marka saddexaad oo qof ugunti oo dagaal oo ka dhacay soomaalida marka hore way ka kubleyn kuban jireen anigaas family ale marra joogteen beerta gaalkaa hadda meel kala ka adeegataa soomaaliya hadda ka adeegtaa mkar nimanka waxay gadaanaa frozen leeyihiin aa ogaanin hilibka asagoo frozen aas kasoo gadanaa frozenka wax kastana waa lacagtiina lacagtiina reer columbus dadka ugu badan meesha boqolkiiba konton waxaa lii sheegaya gabar soomaaliya banaanbaxaan iyadoo jirta gabar soomaaliya oo gasho kasoo adeegatay banaanbaxaan kabacd dad baa leedahay waa laga yaabamaya taa saa maqlaysaan lacagtiina ayaa wax walba lagu samaystay oo lagu kibray marka soomaalida reer columbus hadday jirto dee dad kaleo ayagana sidoo kale lagu xumeeyana saa sameeya oo ku banaan baxa laak soomaalida reer columbus xalaalkan la yidhaahdo ashwaakh haymaanina saa ujeedaan dad badanaa soo baxay horaan maraaya saa idintu soo dadka kusoo baxay inay aad u badan yihiin farxaan erabu sata waalaykum salaam alxamdulilah Oh!
everywhere. Horizon is sparking. Yeah.